madax weyn 13 November hadda doorashada qabo weydo barta joogtaan ku yimaan mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Dadmireed oo kulan warbaahineed ku yeeshay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmireed ayaa ka hadlay xaaladda muran siyaasadeed ee ka taagan dalka ee u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda geesta kalena waxay taageero muujiyeen qodobadii uu jeediyay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro hadii aanu gobolka Dadmireed nahay mas'uuliyiintiisi dhalinyaradiisi urradiisi haweenka waxaanu aad iyo aad hambalyo kugu soo diraynaa khudbadii taariikhiga ahayd ee cid kasta oo dhageysatay ay u bogtay ama jeclaatay inaanu anaguna haddaanu nahay gobolka Dadmireed aanu kugu taageersanahay aanu leenahay taa iyo mid ka sii wanaagsanba waan jecelahay musharax madaxweyne inaad jeediso waxa markaati ma doona inuu xisbigu in badan uu dhimriyay uu tanaasulay shacabkiisa u turayay erga kasta uu aqbalay waxa shacabka reer Soomaaliland ka dharagsan yihiin in madax dhaqameedki iyo qaashi iyo culimadii reer Soomaaliland ee isxilqaamay ee doonayay hawsha inay dhameeyaan xisbiga wadani asagoo waxa weeye shacabkiisa la laayay dhaawac badan jiray waxa weeye qaar laga xilxiray haddana aanu shuruud ku xirin uu toos u aqbalay ergadii dhexdhexaadinta waxaynu ka warhaynay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kalsoonidii kala noqday una diiduyo kalsoonidii siin maayo dadkii waxa weeye madax dhaqameedkii iyo culimadii isu xil saartay waxaan halkan ka cadeynaynaa haddaanu gobolka Dadmareed nahay iyo waxaan ku degmooyinkiisaba inaan si buuxda u taageerayno go'aanada musharaxa annagoo ah dhalinyaradii gobolka iyo shacabweynihii gobolka Dadmareed waxaanu taageersanahay go'aanka soo kasoo baxa xisbiga wadan iyo siiba musharax madaxweyne sidoo kalena waxaanu u sheegnaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi oodeen waa wadan hadii lagaaga sheekeyo xisbiga oodeen waa kulmiye oodina waa wadani waad aragtaa horena waad aragtay shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan daqamahay horta waa doorasho Soomaaliya waa doorasho Soomaaliya soo doorasho Soomaaliya madaxweyne 13 November hadda doorashada qabowido barta joogtaan kugu iman bixinay waxaan u sheegnay intiis waa dhamaatay wax kale ku darsanayna ma ogolin haduu ka deg waayna halku joogaan ma ugu imanayna 13 November shacabka reer oodeena iyo shacabka reer Soomaaliland ba waxa weeye waxa diyaar u yihiin doorasho intii hore waan aamusnayn waxaan la aamusnayn waxa weeye adaan ku tureynin waxaan ku sheegayaa aan fariin gaar ah adiga ku soo diraya hadii aad doorashada qaban weydo horta waxaan isku iman doonaa goobta shugto hubna waa intaad hayso waxaan ku leenahay aad ku barimayso hadii aad digi weydo oo aad bixin weydo ku barimayno 13 November waxaan ku leenahay bartaas joogta baan kugu soo galeynaa haysana maysid waa rasmi dawladdi ka waweynaa waa loogu galay oo laga tuuray degdeg isu casiray waxaan ku leenahay inta sharafta leedahay madaxweyne Muuse Biixi oo inta sharafta leedahay ka dig doorashaan diyaar u nahay ma xaanu kastaan ku helaynaa waanu qabanaynaa waanan kugu soo galeynaa malaa adigu ragga been baad isanagoo dumar ah kugu soo galeynaa waayo xaqaagu waa dhameysatay mar haddaad xaqaagi dhameysatay inaad ka degto waajibaad u leedahay cidii doonta ha kortay taageersanahay hadaanu nahay garabkii dhalinyarada ee gobolka Dadmareed iyo haweenkii iyo madaxdiisi kalaba waxaanu taageersanahay qodobadii masiiriga ahayd ee wanaagsanayd ee darraad 24 bishii 7aad 2022 uu ku qabtay musharaxa madaxweynenimo ee mustaqbalka aan sugeyno Maxamed Cabdullaahi Ciirro aad baan u taageersanahay waanan soo dhaweeyneynaa waanan garab taaganahay waxaanu halkan taageero muujineynaa qodobadii masiiriga ahayd ee qiimaha ay qaayaha lahayd ee uu jeediyay murashax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Ciirro waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta gobolka Dadmareedna inay fulin doonaan go'aanka soo kasoo baxa xagga sare xisbiga wadani waa Maxamed Axmed Cabdi Maxamed Joker telefishanka caalamiga Saab magaalada Oodwiin hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.